هدان قول لابتو أرنتا دولة الصوماليات خرطو بحان ديبو آيجينا وفيرينينا دولة نظامك دولة وحاويان هدي دالك أي كرد عضو ديلك نوعانا أو جنسايد كأنكو مقعاونو أم بحسوغ أنكو مقعاونو أما حتى هالغفاء هذا هدي أو لعو dowlad ajnabiya troopska tu maartay ciidamadeeda ama maartay qayb ka mid ah ay geystaan as sida dowlad ahaan lagu yaqaan waxa weeyaan dowladu inay si degdeg ah ugu yeerto dowladaas safiirka ka joogta hadii ay yihiin organization sida AMISOM oo kale ay si degdeg ah ugu yeerto invoice-ka halkaas jooga oo representative-ka ah oo mas'uulka ah waa inay u yeerto oo yimaado een xafiiska prime minister ka ama madaxweynaha ama wasaaradda arrimaha dibadda whatsoever wa inuu yimaada ee wax laga weydiiyo dhacdada noocaas ah kadibna ay u gudubto arintu in baaris lagu sameeyo investigation wax la yiraahdo lagu sameeyo horta nidaamka dawliga ah waa noocaas in la maro hase ahaatee tan marka ay dhacday dawladdu kuma war la'ayn waxay ahayd dhacdadu 10kii bishii August 2021 maanta waxaan filayaa inay tahay 23 hadii aanan qaldanayn maanta 22 waa 22 maanta marka farqiga ama waqtiga aad iyo aad u dheer yahay waayna ogeed waxaan u sheegaya telefishinka dawladdu inay ogeyd maxaa yeelay maalintii bisha 10ka ahayd waxaa la kulmay guddi beereyda ka socda ayaa la kulmay ra'iisul arkaanka ama sarkaalka ciidamada ugu sarreeya oo haysta maxaa la yiraahdaa ciidamada militariga soomaaliya haysta odawa ayaa la kulmay guddiga beereyda waa la wadaageen wuxuu la qaybsaday calaacalka iyo waxa sida wax u dhaceen maxaa yeelay ciidan soomaaliyeed ayaa joogay goobta oo fal dembiyeedku ka dhacay oo xaadir ku ahay aadna uga xun halkan aan ku hayno statementigii ay soo gudbiyeen oo aada uga xumay arrintaas marka dawladdu way ogeed hase ahaatee waxa keenay in prime ministerku guddi magacaabay mar walba too late xataa hadday tahay waa loogu mahadcelinaya xukuumaddu hadday wax qabato hase ahaatee waxa weeye dowladda uganda safiirka uganda isaga ayaa soo dalbaday waxaana keenay haddaad i weydiinaysid sababo aan sheegi doono inuu u yimaado prime ministerka macnaha wuxuu ugu yimid inuu isku badbaadiyo xaalad wuxuu ku sugnaay aada u xun halkaasuu isku badbaadiyey prime ministerkuna waxay ahayd ahalada iyo dadka arrintaas muddada intaasa kusoo jiray inuu u yeero uu wax ka weydiiyo haddana weli waa uga fadhinaa waay haddii sidaad sheegteen ra-iisul wasaarihii uu qirtay arrintan oo aan idhaahda ra-iisul wasaarihii uu guddi u saaray AMISOMna sidoo kale iyo midowga afrika guddi u saareen maxay tahay dibadbaxyada aad weli magaalada ka wadaan ma labada guddi ayeednaan ku qanacsanayn hawsha ay wadaan yes no maya ha sababtu waxa weeye dowladdeena annaga waa ogolnahay inay lasoo farfaraha lasoo gasho maxaa yeelay sovereignka ama siyaadada ama qarannimada iyadaa mas-uulka ah hase ahaatee 12 maalmood ayaa arrintaanu socotay waxaa jira negotiation dheer oo dad aqoonyahana oo ka socda ahalada dadka la laayay ayaa waxay la galeen AMISOM iyo nimanka la yiraaho uganda haddii aan kuu tilmaamo taariikhaha 11kii bishii 8aad 12kii waxaa lala kulmay force commander ninka ciidamada AMISOM ugu sarreeya iyo ninka ku xiga iyo sector 1 ninka ciidamadiisu dadka laayeen oo commanderka ah oo ugandayska waxa ay mar walba ay tilmaamayeen dhibaatada dhacday markii dhibaatadii ay tilmaameen waxaan isla garanay dhibaatadaas inay jirto waxay nagu booriyeen inaan duugno meydka annaguna waa diidnay laba iyo tobankii bishii 8aad 12kii haddana
isla saddexdii kumaandii aan la kulannay markaan la kulannay haddana halkii ayay joogtay negotiationku wuxuu ahaa negotiationku wuxuu ahaa wariye in AMISOM dadkan ay xasuuqday inay qirato oo ay warqad ku qorto oo aysan noqonin wax meel hoosteed looga heshiiyey iyaguna waxay isku dayayeen arrintaas inay daboolaan oo shifashifaas dhiibaan oo dadka la duugo kadibna wuxuu meel kale ay iska aadaan saasay isku dayayeen bisha 13-kii haddii aad jaans ii siisid haddana waxaan eegayaa isla eegayaan la kulannay waxaan ismari weyne markaan ismari weyne waxay noo dalbeen ninka AMISOM acting maaragtay invoice-ka ah oo hadda madaara meeshiisa jooga ayay noo dalbeen ninkii iyo iyagii oo isla socdaa noo yimid ugaaskuna annagana waa nala socday haddii aan nahay ahalada arrintii waa isku mari weynay weli maalintaas waxaan ku heshiinay berri inay statement soo sameeyaan wax laga dalbaayo ma ahayn xuquuqda kaliya waxay ahayd arrinta dhacday ay qoraan oy qirtaan oo yidhaahiin we are responsible for killing those civilian people inay yidhaahiin ahayd waxay arrintii ay ka leexleexdeen ereye fiican laakiin aan ahayn xaqiiqadii ayay soo qoreen warqadina halkaanan ku haynaa marka waxaad silugsantihiin inay hadda yidhaahdaan baaritaanaan samaynayna ahoo arrintii aan absolutely waxaan soo diidnay waaye taasi waxaan nidhi waa u macnaynay iyagoo dad diblomaasiyiin ah saraakiil ah waxaan u macnaynay arrinta buskuting ah ama ah baarista oo jaaj iyo maxkamad ah iyo inay kala bedelan yihiin in politically and diplomatically ay u caddayaan u qirtaan cid kale maadaama ay og yihiin in aanay dadkan dilin inay iyagu qirtaan laakiin ciddii wax dishay qofkii wax dilay iyo sidoo u dilay taasi waa arrin kale marka aadan uga xunnahay misliidhina arrinta lagu sameeyey laynkii laga leexiyey arrinta guddigii oo ra-iisul wasaaraha uu xil saaray ee wasiirada ahaa ee la kulmay maanta saraakiisha AMISOM waad dabcan dhegaysateen warbixintooda waad hesheen iyada maxaad sideed u aragtaa ma xumayn waxaa ka mid ahay qodob ah ahalada in lala kulmo xuquuqdana la bixiyo hase ahaatee waxaan ku naqaanaa haddii arrintu ay nuucaas oo kale aado waxay ahayd dowladda soomaaliyeed inay ahalada iyo dadkii aqoonyahanka ah oo ahalada kasoo jeeday oo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 maalmood negotiation kula jiray oy ismari waayeen inay intuu yeeraan meesha ay taagan tahay iyo waxa laysku haysta ay ka fahmaan kadibna ay kula tacaamulaan AMISOM iyo safaaradda ama dowladda Uganda waxa hadda aad rabtaan maadaama ehelkii aad tihiin maxay tahay waxa aan rabno waxa waaye marka ugu horreysa annaga waxaan nahay sharciyaqaan waxaan kula talinay dadkeenna in ay helaan mas-uuliyad qof qaadata oo magaceeda lagu duugo meydka waxaan halka ku haynaa folderradii ama faylalkii ay sameeyeen dembibaaristu ay qoreen oo marinta loo keenay marka in wax mas-uuliyada oo haddii ay warwareeg keenaan aan maxkamadaha adduunka iyo kuwa dalkaba ku dacweyn karno in ay qaataan oysan hadhow hadal oo duuduuban oo qarsoon inaan loogu tegin dadka soomaaliyeed 2019 dadka la dilayay waxaan rabnaa inaan dil dambe aysan ku fududaanin dowladda Uganda ciidamadeeda iyo AMISOM guud ahaanba marka waxaad rabtaa inay dembigan qirtaan oo warqada cad oo ay ku qirinayaan dembigan aad idinku heshaan oo AMISOM ka timaado haha in markaas xuquuqda waa automatic waa soo baxaysaa markaas lama inkiri karo dabcan waxay sheegeen hadda 6 September inay soo gabagabayn doonaan baaritaan waqtigu ma foga ilaa intaa in lasuga soo waxaan suurtagal ahayn meyd hilba ah ayaa ku jira frinjiteer waay ay u doonayaan in 6 September waxaa kala bedelan saan kuu sheegay arrintan ay tahay inay commitment ay galaan oo ay iclaamiyaan inay dadkaas dileen annaga ma weydiinayno details iyo extentiga sida ay dadka u dileen ma weydiinayno inay yidhaaheen maxaa yeele hadda annaga meydkii ma duugayno mudaaharaadkana waa wadaynaa ilaa warqadaas ay ka soo saaraan dowladdana waxaan ka codsanaynaa inayna dhinac istaagto inta xuquuqdaas la gaarayo waaye hay-ad buu maatay yahay kaasi wuxuu ahaa abukaate maxamed xasan maxamuud ee marocco oo sharci yaqaan ah islamarkaana iga warramayey dhacada la xiriirta dilka 7 qof oo soomaali ah loogu geystay deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose falkaasi oo ay geysteen ciidamada midowga Afrika.